madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor ayaa caasimada galmudug ee dhuusamareeb ka daahfuray shirka sharaad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa looga tashanayaa xaaladda guud ee caafimaadka dalka, mashaariicda caafimaadka ee socda, adeegyada caafimaad ee hortuminta leh iyo caqabadaha jira. Waxaana sidoo kale inta uu soconayo lagu lafaguri doonaa qodobo waaweyn oo hore uga soo baxay shirarkii ka kala dhacay dowlad goboleedyada Puntland, Jubaland iyo gobolka Banaadir oo ahaa qodobo aasaas u ah horumarinta caafimaadka iyo ka dhabaynta higsiga dhow ee isbeddelka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, sida uu sharaxay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa sida dadkii iga horreeyba ay ka dhawaajiyeen in aan uga tashanno sidii loo xoojin lahaa sistamka nidaamka caafimaadka dalka guud ahaan, sidii maaragtay adeega caafimaadka loo gaarsiin lahaa meelaha uusan gaarin, sidii lasaga wareysan lahaa caqabadaha jira, sidii lasaga wareysan lahaa mashaariicda hadda jirta, horumarka ay sameeyeen iyo haddii caqabada ay haystaan, sidii lasaga wareysan lahaa regulationska iyo sharciyada caafimaadka si loo xoojin lahaa, sidii lasaga wareysan lahaa dib xoojinta dib u yagleelidda adeega caafimaadka iyo maaragtay nidaamka caafimaadka xoojintiisa guud ahaan inaan iska wareysano. Shirkan inta xukuumadda ay jirto waa kii labaad oo noociisa ah. Waxaa ka horreeya hal aan ku qabanay gobolka Banaadir. Taasi waxay muujinaysaa xukuumaddan ahmiyadda ay siinayso dowlad goboleedka Galmudug, maadaama aan ognahay shacab iyo madaxba sida nafurnimada leh ay ugu hawlan yihiin inay ka ciribtiraan khawaarijta cadowga ah deegaanadan. Mar haddii filladii Soomaaliya ay u soo guurtay Galmudug. Sidoo kale wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ka qayb galay shirkan ayaa dhankooda tilmaamay sidan: runtii sharaf ayay noo tahay maanta in aan halkan soo gaarno munaasabadana aan ka soo qayb galno, annagoo matalayna dowladaha xubnaha ka ah wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedyada. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa in wasaaradda caafimaadka federaalka sida ay u soo agaasintay u soo daadejisay hanaankan shirkan wadatashiga ah ee looga hadlayo aayaha caafimaadka dalka Soomaaliya. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ayaduna door aad iyo aad muhiim u ah oo maanta na wada farxad geliyay halkan noogu soo dhaweysay. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane wasiir ku xigeen, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, si guud anaga Galmudug ahaan haddaan nahay, si guud Galmudug waxaa ka socday mashaariic, tusaale mashruuc la oran jiray Shine baa ka socday iyo mashruuc dhaho Jasfi oo magaalada Cadaado kaliya ka socday. Mashruucii Shine waa dhammaaday, waxaa lagu soo bedelay mashruuci la dhaho Better Life oo aan weli kick off-ki kicin. Tusaale mashruuca Better Life Galmudug wuxuu usoo baxay 4 degmo kaliya oo ay ku jirta caasimada aan joogno iyo degmada Habyo iyo degmada Cabdaq iyo degmada Balanbale. Mashruucaas oo in badan la tawalinahayay nasiib darra wuxuu ku soo ururay isagoo 4 degmo kaliya usoo baxay Galmudugta weynanka badan iyo isagoo 4 degmaan aan ku filayn oo qaybtii nutritionka laga reebay oo qaybtii tallaalka ka go'an tahay oo aad ugu soo ururay oo wacyigelintii iyo outreachka ay ka dhiman yihiin gaaritaankii dadka mobileskii oo ku soo ururay xarumo caafimaad. Madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari ee qorqor oo si rasmi ah u daafuray shirkan ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka si bulsho weynta Soomaaliyeed ay u helaan caafimaad dhammaystiran iyadoo laga aanba qaadayo geediga hore u socday ee horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Shirkan dabcan waa shir wadatashi lagu wadatashanayo baahiyaha jira dalka ka jira caafimaadka, sidoo kale lagu xalinayo haddii caqabadaha jiri kara ama gaabiska jiri kara iyo meesha uu ka jiro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka hal la galo
sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib ama hay'ad kasto ku dhacay laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay ayaa noloshii bini'aadamka weeye soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jeheeyo sida looga tashado sida loo qorsheeyo sida baahiyaha la isugu miisaamo baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta gaar ahaan meelaha cadawga argagixisada ay haystaan waxa ka jirta go'doon baahi xataa lama dhigi karo waxaan dhigi karnaa waxa ka jira go'doon caafimaadkan uu si daran yahay waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jirta iyo sida ay u kala leedahay priority u kala leedahay iyadoo weliba la siinayo ahmiyad gaar ah meelaha cadawga argagixisada ahi ay dhibaatada ku hayaan meelihii laga xoreeyey iyo inta yar ay ku sii dambeeyaan ama dalka inta ay uga sii dambeeyaan iyadana loogu talagalkeeda loo sameeyo iyo insha allah waxaan rajaynaynaa kuna kalsoonnahay in dhammaan dalka laga xoreyn doono gaar ahaanna inta aada galmudug oo hawsha ugu xoogani ka socoto aan ku kalsoonnahay insha allah waqtiga hoos socda in laga dhammayn doono oo aan laga xoreyn doono aragixisada qawaarijta waxaan leenahay markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane ha lagu dhiso wax la taaban karo dalka muddo iyo waqti ka sii shaqayn kara astaax yuusuf beereed warbaahinta shabeelle usmareeb